19 bishii 7 2023 waxaan go'aamiyay in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC-du Soomaaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Salaban Yuusuf Cali Koore oo halkan oo xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa kulan warbaahineed ku qabtay waxa uu sheegay isla markaana uu shaaciyay in gabi ahaanba xukuumadda Soomaaliland ay joojisay wada shaqeyntii ka dhaxaysay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Shirkadda wararka ee BBC-da markii aanu wax badan wada hadalay ummadda reer Soomaaliland qof kasta goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uu na soo gaarsiiyey fariin ah inay magacii ummadda reer Soomaaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay-adda BBC-da laanta afka Soomaaliga. Markay magacii ummadda reer Soomaaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyowga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hortimid qarannimadii Jamhuuriyadda Soomaaliland 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Soomaaliland u shaqaynaysay iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Soomaaliland ku dhagaysanayay 65 sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dowlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen, iyo maray madax bannaanayd oo 70 sano u dambeeyey. BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadiya oo 70 sannadood xagahooda ku taagnaa oo doorashooyin galay oo 5 madaxweyne doorasho isku bedeleen oo 3 golo baarlamaan isku bedeleen. Ilaa iyo hadda erayada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Soomaaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Soomaaliland iyo BBC-da. Laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 19 bishii 7 2023 waxaan go'aamiyay in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC-du Soomaaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Soomaaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaanu BBC-da ahayn BBC-dii la dhagaysan jiray ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Soomaaliland la jaanqaaday 65 sannadood. Fekerka BBC-da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Soomaaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray, cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoostagtaana waxay ahayd ummadda reer Soomaaliland. Dhaqan ahaan iyo kaljar ahaan iyo in la abuuro hay-adda BBC-da waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Soomaaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysay. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Soomaaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigay. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojino wada shaqayn wixii aanu lahayn dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul baan idiin rajaynayaa. Wixii hawl ah ee kale waxay noqon doonaan cidda khusaysa ayaanu ku wada xidhiidhi doonaa correspondence ama waraaqo. Aad baan idiin salaamay. Magacaygu waa Saciid Jamac Saciid Wasiir. Waxaan ognahay idaacadda BBC-da inay tahay idaacad Soomaaliland ka shaqaynaysay muddo dheer, si sharciyan uga shaqaynaysay. Maxay tahay sababta maanta aad shaqadeeda u hakiseen warbaahinta ma loodahay? Waan sheegayba wax cusub maad keeni. Anagu aqoonsiyada kama rabne. Qaabka ay u shaqaynayso ayay magacii ummadda reer Soomaaliland
هوس دكتي شرفتودي يا كرامدودي وحانونا كوشا غيرنا فكر كي يدونيست أمدر هي سومالي لان قول باردين رجيني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أربعة نديس سلامي إبراهيم شوكر CBI TV هرقيسة.